halkani waa xeebta magaalada boosaas ee xarunta gobolka bari oo ka mid a goobaha loo soo dalxiis tago maalmaha fasaxa sida khamiista iyo jimcaha waxaana halkan jawi bedelasho ku qaata dadka ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada iyadoo lagu jiro xilli xagaaya islamarkaana magaalada aada looga maqan yahay ayaa waxaad arkaysaa dad kala duwan oo ku soo hiranaya jawiga xeebta dadkaasoo haddaba la hadlay badda cas 24 t v waa kuwan waxaan ku faraxsanahay maanta inaan usoo damaashaa tagno xeebta boosaaso iyadoo maanta ay aada u kulushahay cadceeddu oo heerkulku uu maryahay kul aada u sarreeya 45 ama 40 meelahaas heerkaasuu gaarsan yahay waxaa halkan idinka muuqdo mujtamac aada u weyn kuwaasoo iyagan usoo damaashaa tagay inay xeebta kusoo damaashaadaan iyadoo ay tahay xilli xagaaya lagu jiray xeebtuna ay kacsan tahay badduna ay soo durugtay weliba aad baan dee u faraxsanahay oo friidayga ah imaanay oo dee waxaan ku iraahday farxad bay noo tahay inaan halkan imaanay aad baa u faraxsanahay halkana la qaadan inaa shacabka soomaaliyeed farxadda friidayga dabaasha aad iyo aad bay u qurux badan tahay maanta cimiladu magaalada waa iska yaro kulushahay laakiin markaad xeebta timaadid xoogaa isbedelaha dareemaysa marka cimiladuna xoogaa magaalada kulayl baa iska jira laakiin xeebtoo kale markaad timaadid waxaad dareemaysaa qabow xoogaa naaqo wax ku dhacaysa waxaa kaloo dareemaysaa farxad dadka badan iyo badda dhexdeeda iyo markaad saa u eegtid waxyaala badan baad dareemaysaa aadan magaalada gudaheeda ka dareemaya kadib oogidda salaada jumce kadib markii lasoo qadeeyo waxay dhammaan shacabweynaha reer booso usoo farxad iyo damaashaad iyo dabaalba usoo aadaan xeebta gudaha magaalada boosaaso runtii asxaab badan oo waxaa isku arkay waxay la tahay in muddo aan ishelin aan is arag farxad bay maanta ii tahay waxa weeye inaan imaado aan waxa weeye aan dadkayga ehelkayga asxaabteeda iyo qaraabadeeda aan farxad guud la qaato xamse kaafi axmed tv ga badda cas 24 magaalo xeebeedka boosaaso